qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Maroodije Xuseen Aadan Cade iyo waliba xilliman Axmed Diriye Nacna ayaa maanta ku qaabilay isla mar ahaantaasi ku soo dhaweeyay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah muraaqibiinta wadamada qurbaha ee xisbiga wadani oo ka soo kala kicitimay wadamada Ingiriiska Mareykanka Qatar iyo waliba dalka Saudi Arabia kuwaas oo u yimid Soomaaliland inay ka qayb galaan ololaha doorashooyinka ee dhawaan bilaabmi doona iyo waliba sidii ay u buuxin lahaayeen jagooyinka muraaqibnimo ee xisbigaasi waftigani oo hoggaaminayay gudoomiyaha wadamada qurbaha ee xisbiga mucaaridka ee wadani Maxamed Axmed Kaahin isaguna waftigani oo hoggaaminayay gudoomiyaha wadamada qurbaha ee xisbiga mucaaridka ee wadani Maxamed Axmed Kaahin waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga wadani kuwaasi oo hadal la soo dhaweeyay u jeediyay muraaqibiintani ay ku soo dhaweeyeen garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxayna yiraahdeen gaayay Bahrain ah ee waftiga waxa hoggaaminaya xogayaasha shuruucda ee qaarada Yurub iyo wafti balaaran oo hoggaaminaya waxa leen markii soo dhawaada dhamaantood in kulli barihan dambe waxa soo galay xisbiga wadani in wufudoodii qaarada qaaradaha adduunka ka imaanayay oo u imaanayay doorashada ka dhacaysa bisha soo socota 13-keeda Soomaaliland waa wafdi khubro ah oo ka yimi dalalkaan sheegay oo xitaa IT-ga wax badan ka bedeli doona oo yaqaana ku daraya xisbiga kulmiye ah waxaan u baahanahay doorasho xor xalaal aan u baahanahay soo dhawaadan leeyahay dhammaantood wafdiga maanta yimi Maxamed iyo nimanka ka yimi Bahrain Qatar Mareykan Sweden waxaan leeyahay soo dhawaada way ku wareejinayaan insha Allahu ta'ala hawsha noo bilaabantay haddii noo bilaabtay Maxamed hawsha noo bilaabantay nimanka kawaadirka IT-ga maanta yimina aad iyo aad waan u baahanahay hawlahaas waa raggaan u tabeynay iyaga iyo kuwa dambaba waxaan leenahay welcome soo dhawaada xisbigiina ku soo dhawaada gacma furan ku soo dhawaada maantaan halkan u taaganahay waxa weeye soo dhaweynta muraaqibinta soo qulqulaysa ee u timi inay ka qayb qaataan guusha xisbiga wadani iyo ilaalinta sanaaduqda waxaan leeyahay waftida ballaaran ee ka timi North America Europe iyo carabaha oo gudoomiyihii Bahrain uu nala joogo waxaan leeyahay dhammaantiinba horta soo dhawaada inaanay jirin marka waa hambalyaan leeyahay qurbaha dadka joogaana aada bay ugu farxeen xildhibaanka soo biiritaanka uu ku soo biiray xisbiga wadani laya afka dumarka xisbiga kheer qaran dhalinyarada v i b-ga iyo activity kalaba waxaan leeyahay waftida nooga timi scandinavian america soo dhawaada oo liidarka ka yahay Maxamed Kaahin ka wadani yaanu ni ka buuxsamin annagoo ku hadlaynaa afka ururka talawadaaga ee xisbiga wadani tareenka wadani waa dhaqaaqay waxaan leeyahay tareenku yaanu ni ka buuxsamin tareenka shacabiga dareenka ay niga keenay dalalka ka shaqeysanayseen aad joogteen kumaan kun kilomitira aad u timaadeen maanta inay isbeddel ka sameysaan dalkiinii oo inagu soo dhaweynaynaa waagi diiwaangelinkiina waa imaadeen waaqi doorashadana waa imika kaabigeena hayso dhowr ee walaata cishaalena way joogaan yaal ka noqdaan aad baan ugu soo dhaweynaa waxaan leenahay aad ku soo dhawaada waddankiina hooyo inikoo farxsan anagoo farxsan insha allah bismillaahi kariim ayaynu maanta soo dhaweynay inu guuleysanay oo xisbiga isbeddel doonku helay oo farxsan oo aan tacabkiinii aad ku farxi doontaan ayaa naga noqon doontaan dheenkooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii xisbiga wadani ee la soo dhaweeyay waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhalinyaradan aad ku fara badan ee maanta halkan nagu soo dhaweysay annagoo ku soo guriyo noqonay waddankaygii hooyo si aan uga qayb galno isbeddelka ka jira maanta waddanka oo aan uga nimi Mareykan annagoo dhalinyaro badana maanta oo aanu hordhac u nahay dhalinyaro ka imanaysa North America sida aad u wada sheegteen aniguna soo dhaweyna halkaana aanu ka aragno qalbigaygu uu ku diirsaday xildhibaanka Nacna aan leenay gacmo furad ku soo dhawow imaanti kana aanu nimina dee waxaanu ka qabanaynaa dhinaca iyaga hawsha wixii naga habboon aan halkaa uga nimi inaanu wax ka qabanno sidii aanu xisbiga maanta wixii dee hawshayada aanu ka qabsan lahay waxaanan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa si aad noo soo dhaweyseen waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin maanta waxay noo bilaabmay runtii hawshii adkayd ee aynu sugaynay ee aynu 7 sannadood soo wadnay waxa weeyaan soomaalidu waxay tidhaahdaa wardhafoorku ku yaala dadweynaha reer Soomaaliland waxba loo sheegi maayo maanta waxaynu ka wada dharagsannahay inu ognahay waddankii halkuu marayo
ninkii kulmiye ee eegayay ama wali si jaleecayo waxaad ku quusataa uun xildhibaan axmed nacna ku quuso uun ayaan leeyahay waxa kaloo doonayaa halkan fariin inaan u mariyo qolyaha wali si feenfeenanaya lafaha ay kaga tageen qaranka Soomaaliland waxaanu ku soo marnay oo aan ku soo dhaafnay iminka imaaraadka oo laga iibsaday guryo waaweyn shaariga oo indhahayga anigu ku soo arkay waxaan leeyahay la iskaga hadhi maayo qarankanu indho ayuu leeyahay xagga hore iyo xagga dambaba wax walbana waanu la soconaa insha allahu tacaala qarankan la dhacay waxa weeye mid la iskaga hadhayo maaha waxariin maxamed koosaar star tv hargeysa